سيدنا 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 dadku shacab ay ahaayeen waxa weeyaan in la geeyay in la geeyo maxkamadaha madaniga ah ee dalka ka jiraaya waxaan leeyahay markaas waxaan leeyahay arrintaasi waa qalb dadka wada degan ee walaalaha ana waa isku diraysan maxkamaday waxaan leeyahay maxkamada dib ugu noqoto ha joojiso تباهو بادو نكي فلك كيستي هادشو نبالو دلي يستيني وحاق لك الكلام ما والسلام عليكم.